cudurka mashquuliyay dunida oo warbaahinta caalamka sida weyn u hadal hayso ee corona kana dilaacay China gaar ahaan Wuhan. First, we have an update on the spread of the deadly coronavirus. Now, بدأ فيروس كورونا في الانتشار خارج الصين بعد The coronavirus is spreading around the world. Coronavirus waxaa sababay xubin ka tirsan qoyska coronavirus oo weligiis hore loo arag sida fayrasyada kale. Cudurkan waxa uu ka yimid xoolaha, halka asalkiisa uu ka yimid cudurkan ayaa la rumaysan yahay inay tahay suuq lagu iibiyo xayawaano kala duwan ayna ka mid yihiin shimbiraha. inkastoo suuqan aan lagu iibin hilibka fiidmeerta, haddana cudurkan waxa uu ka yimid la rumaysan yahay shimbirka loo yaqaan fiidmeerta. Siyaabaha uu ku faafo cudurkan ayaa ah marka qofku qufaco ama hindhiso, waxaana lagula talinayaa dhammaan dadweynaha inay isticmaalaan qalabka looga hortagi karo inuu faafo cudurkan. Dhaqaatiirta waxa ay soo jeediyeen in qofka cudurkan qaba la karantiilo, kan weli uusan ku dhicinna la tallaalo si looga hortago cudurkan. Ma jirto daawo ilaa hadda loo soo saaray coronavirus, laakiin dadaalo ayay ku bixinayaan dhaqaatiirta. Calaamadaha corona waxaa ka mid ah qufac, qandho heerkeedu sarreeyo, dhibaatooyin xagga neefsiga ah. Ka hortagga cudurkan waxay soo jeediyeen culummada caafimaadka tillaabooyin dhowr ah: in aad dhaqdo gacmahaaga si joogto ah, daboolidda afka iyo sanka iyadoo la isticmaalayo tiish iyo wixii la mid ah, xoojinta difaaca jirka, in si fiican loo kariyo hilibka iyo ukunta iyo weliba guud ahaan cuntada, inaad ka fogaatid qofka hindhisaya ama qufacaya ilaa hal tilaabo. Haddaad dareentid qandho, qufac ama neefsiga oo ku dhiba, si dhaqso ah ula xiriir dhakhtar. Haddaba dadka halista ugu jira cudurkan ayaa ah dadka waayeelka ah iyo carruurta, sidoo kale dadka qaba macaanka iyo kuwa qaba xanuunada ku dhaca habdhiska neefmareenka. Cudurkan corona ayaa saameyn badan ku yeeshay dhaqaalaha China iyo guud ahaan midka caalamka, iyadoo wadamo badan oo dunida ah ay joojiyeen safaradii tooska ah ay ku tagi jireen duyuuradaha wadamadaasi dalka China. Sidoo kale waxa uu u gudbay cudurkan wadamo badan oo ay ka mid yihiin Talyaaniga iyo South Korea. Wadamadaas ilaa hadda waxa ay la tacaalayaan cudurkan, waxaana jira wadamo badan oo saameeyay cudurkan, iyadoo aan ognahay in qaaradda Afrika ay xiriir weyn la leedahay China, isla markaas maalmihii u dambeeyay iyo sanadihii u dambeeyayba ganacsiga China iyo Afrika uu aad u xoogaysanayay. Cudurkan dalka labaad oo sida weyn u saameeyay waxaa ka mid ah dalka Talyaaniga oo kiisas aad u badan laga helay marka laga soo tago dalka China. Hay'adda WHO ayaa ku talinaysa in cudurkan uu saameyn ba'an dunida ku yeelan doono haddii aan si fiican looga hortagin waxyaabaha uu keenayo, isla markaasna dhaqaalaha dunida sidoo kale uu saameyn weyn ku yeelan doono.